wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi oo weheliya maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa saaka si rasmi ah u dhagax dhigay barkad cusub oo ah 4 barkadood ee ay maalgelisay shirkadda Coca-Cola taasi oo waraabin doonta qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa dhagax dhigida barkadan cusub ee u dhagax dhigay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ku weelinay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood wasiirka qorsheynta Maxamed Ibraahim Qabyatire Tiktoreysa Adna Aadan Ismaaciil wasiir dawladda wasaaradda biyaha iyo mas'uuliyiin kale waxana ugu horeyn halkaas ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood waxaanu faahfaahin ka bixiyay barkadan cusub ee la dhagax dhigay iyo xaafadaha ay waraabin doonto waxaana hadaladiisi ka mid ahaa maanta waxaan halkan joognaa barbilowga barkadii 4 ee magaalada laga dhisayo waa waxa qorsheysnaa inay Coca-Cola dhisto mashruucan Coca-Cola Africa Foundation ay maalgeliso inuu dhiso 4 barkadood 3 barkadood horay u bilaabeen oo waxay ka bilaabeen Axmed Dagax iyo Maxamuud Haybe mid waa naxar inaan naxar buurta inaan naxar midno masalaha midno halka singa singaha loo oran jiray 3 dhismood hore u socda waxaan inoo dhisaya contractor-kan ama shirkadan qandaraasalaha la yiraahdo waxaana TS Terry Solidali tani waa waxaanu joognaa maanta waa gantaalaha halkii jigjiga yar waana barkadii 4 dhismaysa guud ahaan magaalada waxa u qorsheysan in laga dhiso barkado fara badan oo 9 gaadhaya 5 waa mashruuca jalmarka 4na waa mashruucan oo maal geliyo Coca-Cola Africa Foundation mashruuca biyo waa mashruuc ballaaran waa mashruuc ka kooban qaybo badan oo laakiin is dhamaystiraya marka qaybahaas isku wada dhacaan ee dhamaystirmaan ayuu noqonayaa mashruuca mid si fiican u shaqeeya waxaan ognahay mashruuceena geed ee ka soo socda isagoo inuu gabagabo ku dhow yahay isla markaana waxyaabaha ka dhinaa sida isku xidhka ceelasha iyo pipe-ka la dhisayo markii hore maqnaa in fankeedii badankeedii la helay imika waxaan sidoo kale jecelayn halkan uga hambalyeeyo aan ugu mahadceliyo wasiirka maaliyadda Samson Maxamed Aadan oo imika lacagtii harsanayd mashruuca $1 million ahayd la isla gartay in lagu daro miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socota intii ugu dambeysay mashruucu ka dhinayd dhinaca kale waxaa yaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire Tiktoreysa Adna Aadan Ismaaciil wasiir dawladda wasaaradda biyaha waxayna ka sheekeyeen ahamiyadda ay bini'aadamka ay u leeyihiin biyuhu waqti xaadirkana aad loogu baahan yahay inay caasimada Hargeysa ay hesho biyo ku filan intii farxad bay noqon doontaa dhamaanteenba inaynu maanta daah furno ama dhagax dhigno barkadii 4 la binaynayo oo ka mid ah kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Mashruuc weyn runtii oo dhowr iyo $20 million ayaa siyaasadda dawladda ay ka mid ah inay ku hesho biyo magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka laga gaaray biyo gelinta magaalada caasimada Hargeysa. Waxaan jeclaan lahaa in fursadan uga faa'iideysto inaan u mahadnaqo shirkadda Coca-Cola oo haddii tahay biyo gelinta iyo barkadahan maalgelisay Hargeysa laga sameynayo iyo biyo gelintii magaalada Burcaba ay Coca-Cola ay shirkadaasi ay maalgelisay waxaan jeclaan lahaa in biyuhu way noo wadatan shirkadaha hordhan waa wadatan dadka degan oo dhan waa wadatan waxaan jeclaan lahaa inaan ku dooriyo ama aan ku dhiirigeliyo shirkadaha kale ee dalka ka jira shirkado badan oo waaweyn ba ka jira in sidii Coca-Cola ba ay uu kafaalo qaaday 4 barkadood in iyaguna ay mid iyo laba iyaguna ay kafaalo qaadaan runtii mashruucana mashruucyada ugu waaweyn ee dawladda Soomaaliland ay ka qayb qaadatay ay dhisayso magaalada Hargeysa oo dhan waxaan runtii maalgelinaya oo gacanta ku qabtay shirkadda Coca-Cola waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadaalka dheeraadka ee shirkadda samaysay waxaan kula talinayaa shirkadaha kale ee Soomaalilandarka ahayn ay ku daydaan ay ka qayb qaataan kolay maanta waxaan dhagax dhigaynaa barkadii 4 sida aan arkayno hadal badan uma baahna guntii gabagabadii waxa isna halkaas ka hadlay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi isla markaasina halkaas ku dhagax dhigay barkadaasi cusub waxaana hadaladiisa ka mid ahaa biyuhu sida loog yahay waa halbowlaha iyo saldhigga nolosha halkani waa caasimadda qaranka Soomaaliland waxa ku nool population aad u fara badan milyoon iyo 200 ayaa dadka ku nool lagu qiyaasaa magaalada caasimadda. Populationka Soomaaliland waa maanta ilaa 4 milyan ah. Waxaad qiyaasi kartaa markaa bulshada urursan oo milyoon iyo 200 intay ka tahay waad garan kartaa. Waayo bulshada Soomaaliland ee kale waa bulsho firirsan ama gobollaha ku firirsan ama miyaha ku firirsanaaday.
marka in halkan biyal aan xoog leh ay ka jirto bulshadii magaalada caasimadda xukuumadda kulmiye xisbiga kulmiye waxaan anagu aragnay xukuumadda xisbiga kulmiye madaxweyne Sinaaye uu hoggaamiye ka yahay waxay u ahayd bartilmaameed nolosha caasimadda bulshadu ku dhaqan inay biyo hesho intaas kadib mas'uuliyiinta ka socday xukuumadda Soomaaliland oo horkacay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah barkadaha biyaha oo laga hirgeliyay xaafadaha caasimadda Hargeysa kuwaas oo dhamaantood ku dhawaa gabagabo waxaana laga rajo qabaa in ay dhawaan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ay heli doonto biyo ku filan maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa tan iyo intii xilka qabtay dardar geliyay ballaarinta caasimadda Hargeysa Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Aerial TV Hargeysa.